adduunka horeba looga dheefi waaye intaan layna kala dhantaalin waayuhuyna kala dhirbaaxin aniga caashaqo ee dhooxin innoqo dhakhtarkii jacaylka in uun haddii aad ku maqashay heesaha Soomaalida ama suugaanta kale dhakhtar jacayl waxa markii ugu horeysay laga hirgeliyay magaalada Hargeysa goob ka shaqeyn doonta talasiinta dadka la dhiban arrimaha jacaylka kaasi oo halku dhig looga dhigay naafada caashaqee adduunka ma tahay mid ka mid ah naftaadu magaciisuna uu yahay dhakhtarka jacaylka halkan oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa Maxamuud oo lagu magacaabo Boodhari ayaa waxa uu ka sameeyay mid ka mid ah qolalka gurigiisan xafiis uu ugu tala galay inuu kula taliyo dadka la dhiban arrimaha jacaylka isagoona ugu magac daray dhakhtarkii jacaylka ilaahay naxariistay Boodhari oo jacaylku hayay nasiib ma lahayn inuu deemaanta xafiiskan oo kala helo ama cid ka caawisa laakiin maanta si toos ah meel kasto dunida kaga noosho waxaad u helaysaa inaad hesho qof aad la wadaagi karayso dhibaatadaadii jacaylka kuna la xallin karaya waxa laga yaabaa qofka wax jecel saaxiibkiisa ugu dhow in aanu sheegan haddii uu sheegana inuu problem kala kulmo oo markaa ama ku cadaadiyo ama uu la yaabo laakiin anigu waxaan qof waay arag jacayla in badan dhibaatada jacaylka soo maray aakhirkiina imika ku guuleystay oo dheeftiisii helay marka waxaan ka caawin doonaa mar walba dadka macaashiqiinta ah ee problemka jacaylku haysto in ay si fudud u helaan jacayladoodii qof waxa laga yaabaa inuu qof jecel yahay balse qofka aanu jeclayn mid way jecel yihiin oo mushkiladu ma dhexdeeda ka jirta mid waxa jirta inuu qof jeclaaday jacaylkiisa aan hoyn laakiin uu doonayo laga masxo leelo siiyo mid waqtiga ka gaxiyay mid walba marka xaaladiisa ayaa talada lagu siinaya waxa kale oo inta si dheer in talada kadib qofku aanu halka ku joogsan doonin ee markasta xiriir joogta iyo saaxiibtinimo joogta aan wada yeelanayno qofka goobtan oo markii aanu booqanay ay ka socotay talasiinta dadka u baahan in laga caawiyo arrimaha jacaylka iyo kuwa ka soo qayb galay furitaankiisa ayaan weydiinay sida ay u arkaan dhakhtarkani jacayl tirooyinka la siiyay qaarkood amaal cilmi ibraahim oo ah hooyo ka shaqeysa arrimaha bulshada garyaqaan muxiyadiin maxamed ismaaciil iyo mulkhayr xuseen oo kamid ahayd dadka talada la siiyay ayaa sida fikirkooda ku cabiray su'aalaha halkan lagu bixinay maanta amba talooyinka dadka la siinayo dadkii la siinay anigu aan kamid ahaa waxaan arkaa ray aad u qurux badan amba dadka bilaadanka dhiiri gelinaya sida anigoo kale imka dareenkan ka qaatay oo kale waa mid ii gaara waxyaabo fara badan noloshayda ka bedeli kara macnaha waxaan ku dhiiri gelin markii hore waan hambalyeynaya Maxamuud hawsha uu bilaabay mar labaadkana waa hawl loo baahnaa maadaama jacaylku yahay nolosha wax kastaan waxay ka bilaabayaan waxa weeye jacaylka wax ka bilaabo ku dhamaado nolosha marka la eegayo runtii aad baan u hambalyeynaya waana soo dhaweynaya Soomaalidu waxay tiraahdaa nin walba wixii dibad foorkiisu ku yaala waa dhakhtar loo baahnaa weeyaan anigoo kamid ah guuleystayaasha jacaylka waan soo dhaweynaya xafiiskan waan la shaqeyn doonaa hadii Ilaahay ka dhigo bahda waaweyn aniga ila mid ah cuslaadayna waxaan leeyahay ku soo dhawaada xafiiska dhakhtarka jacaylka si nolosheenu ay u macaanaato dhalinyarada soo socotana aynu tusaale buuxda ugu noqono Maxamuud Boodhari ayaa mustaqbalka waxa uu rajaynayaa inuu sameeyo goob weyn oo arrimaha jacaylka ka shaqeysa sidoo kalena dadka arrimo jacayl loogu xadgudbo xuquuqahooda u dooda daawade haddii adiga laftigaaga muuqaalka daawanaya tahay dhibana jacayl waxa suurtagal ah inaad halkan timaado oo aad soo booqato dhakhtarka jacaylka ama aad la soo xiriirto Maxamuud Boodhari waa Idris Bershiya iyo Aamin Maxamed Ahmed telefishinka Universal Hargeysa